maanta bisha waa todoba bishii labaad ee sanadka 2013ka anagu haddeen haygulaha deegaanka ee degmada baki waan ku cusubnahay kulley degmada degmadu kulley waxaan jecelahay mashaariicda halbowlaha ee adeegyada bulshada ee haboon inaan bilowno halkan waa mashruucii labaad in 27 joognay wax ka qabanno waana halbowlayaasha ugu waaweyn ee degmadu amba wax ka suuq geyso amba wax usoo maraan degmada baki gobolka odol meesha qudhana wax dhana weeye kulley haddankaaga warramo degmadan wadadan waxaa sameeyey qoladii germany agro action ayaa noo samaysay raggana waa raggii kasoo shaqeeyay berigaadiga u shaqeyn jirba wadadaasi iyo mashaariic badan oo kale u qabtay ama hay-adaha kale qabteenba waxaa dadku saxeexay inay wax ka qabsadaan oo ay joogteeyaan shaqadiisa oo anu halkaa mashruucu kaga tegay anay ku joogsan seana u baabiin kulley dadka way ku adag tahay in wixii la joogteeyo oo sideedii loo wado anagu markaa haddii aan nahay golaha cusub iyo yani soo baxay ama maamulka cusub ee degmada baki dadkayga markii aan doorashada gelanay waxaan ugu ballan qaadnay waxaa inuu isbedel imanayo inaan isbedel keenayno isbedelkun inuu ka wanaagsan ahaado waan u sheeginay marka waxaan jecelahay horta wixii dadku ka soo baxa iyaga ee dakhli ee nooga soo baxay dadku cashuur bixiyaan inaan degmada gelinno oo yani aan mashaariic ugu abuuro oon yani wadooyinka ugu samayno iskuullada ugu ranjayno ceelasha loogu qodo ugu yani adduunka uga baaqno ayuu go-aanka igu yahay waxaan idiin sheeganaa inuu mashruucii labaadan furinno yahay wadada tan uun maahane shan waddo oo kale ayaa jira oo ku xidhaa gebiley dila xoori meeshan jabuuti calxaad oo berga u baxda intuu noocaan uga go-ayn waana degmo wada buuraleyaho hoomadaho haddaan maanta samayso beri roobka da-a kaa daba maydhayo oo dhul maydh dhagax umbaanaya waxaan codsanaynaa markaa dowladda dhexe iyo hay-adaha wax qabtaba ka codsanaynaa in lanaga caawiyo kulley mashaariicdaas degmada dakhligoodu ma badna waa degmo aad yacni u gabnaa haddana wixii ka soo baxa inaan dhulka gelinno oon dib u gelinno degmada ballan bay naga tahay marka waxaan ku sheegaynaa usheegaynaa kulley dadkayaga shacbiga yaga iyaguna inay xooga ku tabarucaan inuuan maanta aan wadno degmada bixisay idina lama bixin dadku waxay ku darsadaan aduu n hadday shidaal tahay hadday gaadiid tahay iyo hadday yoom la bixiyo tahayba degmada yaa waa meeshay ka bilaabaysay waxaan ku tala jirnaa dalinaa inaan kor wadno ilaa halka ay kasoo bilaabanto wadadii oo jarka ah inaan wadno wado kale oo waxaan kala qorshee noogu jirtaa inaan toddobaadkan bilowno ruqiyo isku xidhaa baki oo beera dhexdooda marta degmadu waxay waxsoosaarkeedu waa beeraha bustaanada weeyaan beer biyoodka markaa inta yar ee dakhligay leedahay inay suuq helaan ama ay wadaday suuqa u mariyaan helaan baan ayuu go-aanku eegu yahay marka waxaan jecellahay anigu hadalka soo gaabinaya dadkana ka codsanayaa shacbiga inay gacan ugu siiyaan howlahaan wadno dowladda dhexe waan ka codsanaynaa iyo hay-adaha wax caawiyaba inay naga caawiyaan mashaariicda faraha badan leh ku tala jiro inaan qabano asalaamu calaykum waa bilowgii ugu horreeyey ee golaha deegaanka ee cusubi uu doonayo inuu barnaamijyadii dadka u sheegay inuu rumeeyo wayna ka go-an tahay inuu hirgeliyo wixii muhiim bulshada u ah hadday tahay waxbarashada jidaedka caafimaadka waxyaalaha aasaasiga oo ah halbowle u yahay jidku way ka go-an tahay golaha inuu fuliyo muxuu ahaa ballanqaadadiisii degmada lafteeda barnaamijyadii dhaqaalaha iyo cashuurihii waxay ku tali jireen inay sidoodii ku soo celiyaan iyadoo marka hore aw basanbaas muxuu ahaa yudayda xilligoo ku dheeraday markuu qofka sharciga intii loo ogolaaday ay dhaafto kulley culays badan bay ku keenaysaa maanta se waxaan isleenahay waad dhaqaajiseen oo cashuurihiina waad dhaqaajiseen jidadkana madaxoogii waan bilownay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada lena waxaan ka codsanaynaa wixii itaalkooda inay wax nagala qabtaan muxuu ahaa dhibaatooyinka jidadka jira oo aada iyo aada uga baaxad badan degmada intii muxuu ahaa dhaqaalahayga iyo ku talagalkayga waad arkaysaa wadadani wax badan baa gacanta lagu soo hayay waxaa mahaddeeda leh oo wax badan ka qabtay hay-adda g i a oo ka qabatay mashaariicdii ugu badnayd degmada waxaana ka muuqata astaanteedii taana waxaan leeahay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda g i a waxqabadka kale ay noogu ballan qaadaysana waan ka sugaynaa waxaana leenahay
عيد كسته واحد حقق وانا ساعي ديار بانه هنا واحنا قلقتنا أدي يدنا بالرجيم والسلام عليكم.